haddana inta ay ku dareen doorashadii inay ku dareen waa aragnaa oo ay leeyihiin ilaa bisha tobnaad tobankeeda madaxweynaha ha la doorto waxaad ogaan doontaa lixda bilood ee sanadkan ka hartay iyadoo dabada dhigtay ninkii aan dhiman oo haddana u baahatay in kale in lagu daro mayfahanta meeshaan doorasho loogama jeedo in shacabka la wareeriyaa looga jeedaa in nin waliba dollar dowlad ka qaato oo dalka ka iibsada qaybtiisaa loo jeedaa golaha wadatashiga qaran oo muddooyinka ugu dambeeyey kulan ku lahaa magaalada muqdisho ayaa shalay waxay soo saareen jadwalka doorashada tan madaxweynaha iyo tan baarlamaanka labadiisa aqal doorashada xildhibaanada labada aqal ayaa loo asteeyey 10ka agoosto ilaa 10ka sebtembar iyadoona tan madaxweynaha lagu soo gabagabeynaya 10ka bisha oktoobar ee sannadan aynu ku guda jirno qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee muqdisho ayaa iyagu ka hadlay jadwalkaas doorashada ee lasoo saaray iyagoona sheegay in doorashada madaxweynaha ee muddada labada bilaah ee lagu daray inaysan ku dhicin ayna sheegeen in muddo dheeraada loo baahan karo sababtana ayay ku sheegeen in muddo dheeraad doorashada soomaaliya ay iska soo dawajiitamaysay balse waxay soo dhoweeyeen jadwalkii doorashada shalay ay soo saareen golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda dowlad goboleedyadii gobolka banaadir todobaatankii sebtembar ha ilaa hadda la iska soo jiidayay in heshiiskaas dushiisa wax lagu dhiso oo lagu dul dhiso waxyaabaha yaryarka ee yaalla in korkaas lagu heshiiyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxda qaranka aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan leenahay annagu shacabkii haddaan nahay nabad iyo waxaan u baahannahay iyo dowlad qalalaase iyo buuq iyo wax kicyo uma baahnin haddaan nahay shacabka soomaaliyeed haddaan nahay dhaqankii soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhowaada meeshaas ogole sii dhowaada oo muxuu ahaa ii sheeg dadku wuxuu u baahan yahay nabad iyo dowlad buu u baahan yahay horta waxyaabaha naga maqan berri oo kale waxay noqon doonta horta ilaaha ogo annagu ma sheegi karno waa wax qayb ah laakiinse waxaan isleeyahay dadaal haddii la muujiyo maadaama muddo badan laisa soo jiidjiidayay oo muxuu ahaa ay baxday muxuu ahaa cilladihii badnaa la bixiyey anigu waa isleeyahay muxuu ahaa way ku dhammaani kartaa doorashada madaxweynaha waxa ay doonayaan iyo waxa shacabku doonaya waa kala laba haddii maanta shacabku doorasho doonayo oo doorashada gacanta naloo geliyo annagu waxaan dooran lahay nin islaama oo shareecada islaamka nagu maamula oo kitaabka qur-aanka nagu haga oo cadaalad noogu taliya yaa shacabku dooran lahaa talo gacanta nooguma jirta haddaanu nahay shacabkii siyaasiyiinta dalkeennu marka maxay rabaan dimuqraadiyad hagaagsan iyo doorasho fiican oo shacabku u dareero siyaasiyiinta dalkeennu dooni ma hayaan midda kuwa darka hadda ku jira iyo kuwa dibadda ka taagan mid kastaaba dowlad shisheeyuu dabada kula jiraa dollar buu ka qaatay oo dalkiibay ka iibshaan dadbantay ka jecel yihiin marka shacabka yaan la daalinin yaan la wareerinin shacabka nimankaani doorasho uma jeedaan waa u niyood horta waxaani doorasho maan u niyood baa la yidhahda u niyooddii haddii ay intaasoo bilood jiitamayso oo maalin walba dib u sii dhacayso waa wareer shacabka la daalinaye teendhada ay joogaan intay ku qortaan xildhibaanaday rabaan heedhadee xildhibaanada ay rabaan intay teendhada joogaan ku qortaan ha shaaciyeenoo idaacadaha ka sii daaye kow kuwa madaxweyne doonka madaxweyne maahe waa malafsidoon baan u bixiyaa anigu ayaga malafsidoonka ahayna xildhibaanadaas cod ha ka raadsaday yaadeer sidaas dalku ha ku nabado oo nabad aan ku degno laakiin waxaan ay wadaan waxba maaha haddana inta ay ku dareen doorashadii inay in ku dareen waa aragnaa oo ay leeyihiin ilaa bisha tobnaad tobankeeda madaxweynaha ha la doorto waxaad ogaan doontaa lixda bilood ee sanadkan ka hartay iyadoo dabada dhigtay ninkii aan dhiman oo haddana u baahatay in kale in lagu daro mayfahanta meeshaan doorasho loogama jeedo in shacabka la wareeriyaa looga jeedaa in nin waliba dollar dowlad ka qaato oo dalka ka iibsada qaybtiisaa loo jeedaa mid walba dowlad shisheeyaanu dabada kula jiraa bismillahi raxmaan raxiim horta waxaanu siyaasad waaye siyaasad qofku markuu siyaasi yahay ama mas-uul yahay waxbaa qaldaa wixii qaldoomay ha la soxo sidaba dowladdu waxay ku socotaa waa isku jiidjiid ee awood military wax ku soco maayaan marka heerka ugu sarreeya ma aanan gaadin oo awood lagu qaban karo qaladkii marka jira hadda sida oo hadda ii sheeg 17-kii oktoobar waxyaalihii lagu heshiyey waxyaanaha waa laga bedelay oo yaryara waxyaanaha waa dhiban yihiin hadda laba qodob ugu daran oo taagan waxay tahay waa ergooyinka iyo deegaan doorashada waxaa la isku haystaa
هذه مرك قلا تنسل سمي ويدو إن الدب دعوة الله يابا لكن هذه تنسل سمي أو قطب كي شرع كي يسكوا باشي لغدغ مايو وأكل عكرتا أغبارو عبد الستاعم من 5 تي في مقدشة haddana inta ay ku dareen doorashadii inay in ku dareen waa aragna oo leeyeen ilaa bisha 10-aad 10keeda madaxweynaha la doorto waxaad ogaan doontaa 6 bilood ee sanadkan ka hartay ayadoo dabada dhigtay ninkii aan dhiman oo haddana u baahatay in kala in lagu daro bayfad meeshan doorasho looga ma jeedo in shacabka la wareeriyo looga jeeda in nin waliba dollar dawlad ka qaato oo dalka ka iibsada qaybtiisa loo jeeda golaha wada tashi qaran oo muddooyinka ugu dambeeyay kulan ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa shalay waxay soo saareen jadwalka doorashada tan madaxweynaha ee tan baarlamaanka labadii saaqal doorashada xilbanaanada labada aqal ayaa loo asteeyay 10ka Agoosto ilaa 10ka September iyadoo tan madaxweynaha lagu soo gabagabeynayo 10ka bisha October ee sanadan aynu ku gudujinno qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa iyagu ka hadlay jadwalkaas doorashada ee la soo saaray iyagoona sheegay in doorashada madaxweynaha ee muddada labada bil ah lagu daray inaysan ku dhicin ayna sheegeen in muddo dheeraad ah loo baahan karo sababtan ayay ku sheegeen in muddo dheeraad doorashada Soomaaliya ay iska soo dawjiitamaysay balse waxay soo dhaweeyeen jadwalkii doorashada shalay ay soo saareen golaha wada tashi qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxda dawladda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir 17kii September ha ilaa hadda la soo jiidayay in heshiiskaas dushiisa wax lagu dhiso oo lagu dul dhiso waxyaabaha yar yar ee yaala in gurkaas lagu heshiyo aad baan u soo dhaweeyneyna madaxda qaranka aad baan u soo dhaweeyneyna waxaan leenahay anagu shacabki hadaan nahay nabad iyo waxaan u baahanahay dowlad qalalaase iyo buuq iyo wax kiciyo uma baahnin hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed hadaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhawaada meeshaas oo galaysi dhawaada oo muxuu aha ishay dadku wuxuu baahan yahay nabad iyo dawlad buu u baahan yahay horta waxyaabaha naga maqan bari oo kale waxay noqon doonto horta ilaaha ogow anagu ma sheegi karno waa wax qayb ah laakiin waxaan isleeyahay dadaal hadii la muujiyo maadaama muddo badan la soo jiidayay oo muxuu aha ay baxday muxuu aha ciladihii badnaa la bixiyay ani waa isleeyahay muxuu aha way ku dhamaani kartaa doorashada madaxweynaha waxa ay doonayaan iyo waxa shacabku doonaya waa kala laba hadii maanta shacabku doorasho doonayo oo doorashada gacanta naloo galiyo anagu waxaan dooran lahayn nin islaama oo shariicada islaamka nagu maamulo oo kitaabka quraanka nagu haga oo cadaalad noogu taliya yaa shacabku dooran lahaa talo gacanta nooguma jirta haddaanu nahay shacabki siyaasiyiinta dalkeennu marka maxay rabaa dimuqraadiyad hagaagsan iyo doorasho fiican oo shacabku u dareero siyaasiinta dalkeennu dooni ma hayaan midda kuwa darka hadda ku jira iyo kuwa dibadda ka taagan mid kastaaba dowlad shisheeyu dabada kula jira dollar buu ka qaatay oo dalkii bay ka iibsan dad bantay ka jecel yihiin marka shacabka yaan la daalinin yaan la wareerinin shacabka nimankaani doorasho uma jeedaan waa u niyood horta waxaani doorasho maan u niyood baa la yiraahdaa u niyooddii haddii ay intaasoo bilood jiitamayso oo maalin walba dib u sii dhacayso waa wareer shacabka la daalinaye teendhada ay joogaan intay ku qortaan xildhibaanada ay rabaan heedhadii xildhibaanada ay rabaan intay teendhada ay joogaan ku qortaan hasha ciyaaro idaacadaha ka sii daaya kow kuwa madaxweyne doonka madaxweyne maahe waa malafsidoon baan u bixiyaa anigu ayaga malafsidoonka ahayna xildhibaanadaas codha ka raadsaday yaadir sidaas dalku ha ku nabado oo nabad aan ku degno laakiin waxan ay wadaan waxba ma aha haddana inta ay ku dareen doorashadii inay in ku dareen waa aragnaa oo ay leeyeen ilaa bisha 10-aad 10keeda madaxweynaha la doorto waxaad ogaan doontaa 6 bilood ee sanadkan ka hartay ayadoo dabada dhigtay ninkii aan dhiman oo haddana u baahatay in kala in lagu daro bayfad meeshan doorasho loogama jeedo in shacabka la wareeriya looga jeedaa in nin waliba dollar dawlad ka qaato oo dalka ka iibsada qaybtiisa loo jeedaa mid walba dawlad shisheeyaan u dabada kula jira bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaanu siyaasad waayo siyaasad qofku markuu siyaasi yahay ama mas'uul yahay wax waa qaldaa wixii qaldoomay ha la soco sida dawladdu waxay ku socotaa waa isku jiijiid ee awood military wax ku socomaayaan marka heerka ugu sareeya ma aanan gaadhin oo awood lagu qaban karo
qaladkii marka jira hadda sida oo hadda ii sheeg 17-kii October waxyaalihii lagu heshiiyey waxyaalaha waa laga bedelay oo yar yara waxyaalaha waa dhibay hadda laba qodob ugu daran oo taagan waxay tahay waa ergooyinka iyo deegaan doorashada waxa la isku haystaa haddii marka qolo ay talashul sameey weydo inay dib dhacdo waa laga yaabaa laakiin haddii talashul sameeyo oo qodobkii iyo sharcigii iyo isku imaashadii lagu dhaqmaayo waa ku dhici kartaa aan qabaaru عبد الساعم من 5 تي في مقدشو